بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسود بادا برنامج كينا عافيماتك وتدواتك بمر عوا وكلات كداوتان كالسن تي في استوديو سامقالة لندن. برنامج كينا آلا باوحان كسو قادنا أرمها نسلين هاي وحيا وبدن أي كتر كرام باهيدا بوشيدا سومالي دا يوقبان دينا عافيماتك. برنامج كينا وحان كينا أمام كعزونا dhaqaatiirta aan isleen nahay takhasus ayay u leeyihiin ama si weyn ayay u hayaan boogta markaasi u baahan in la dhaayo ee bulshada Soomaaliyeed ay markaasi sida aadka ah ay u tabayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Todobaadkii la soo dhaafay barnaamijkeena waxaa marti nooga ahaa Dr. Abshir Cabdulla Mansuur. Todobaadkana doktorku markale ayaa soo celinay kadib markii bulshada Soomaaliyeed baahi badan oo ay u qabaan ay doktorku ka codsadeen in markale barnaamijka uu ka qayb galo. Doktorka caawa studiyaha Kalsan TV xaruntiisa magaalada London ayuu marti noogu yahay. Mowduucanana waxaan soo xulnay caawa oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax badan oo ka mid ah oo rag iyo dumar bay isugu jiraan ay baahi badan ay u qabaan in laga hadlo ama la taabto in caawa aan miiskan ku helo. Doktor ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka Kalsan TV. Aad iyo aad ayaan u soo dhowahay, waa ku mahadsantahay sida sharafta iyo wanaagga ay soo dhoweysay Maxamed Cadaawe. Waa mahadsantahay doktor. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaa mowduuc inoo ah oo aan ku soo qaadan doonaa marka ay maqlaan dad badan oo Soomaaliyeed ay si aadan markaasi ay u danaynayaan, iyadoo qaybaha dambe ee barnaamijkeenana khadadka telefoonada aan u furi doono dadka Soomaaliyeed si ay su-aalahooda u weydiiyaan doktorka, isla markaana loogu jawaabo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo sida ay u wajahi karaan daweynta ay u baahan yihiin. Balaan idinka la dhexbaxo, barnaamijka mowduuciisa waxay ku saabsan tahay timaha oo dadka ka biiba ama ka haada ama timo la-aan dadka ku dhacdo wax afka Soomaaliga lagu yaqaano badaarta. Badaarta ayaa ah iyadoo mid saameyn adag ku yeelatay bulsho badan oo caalamka ka mid ah. Waxaana la sheegay in xilliyadii u dambeeyey weliba ama sanadihii dambe ay noqotay mid markaasi sii korortay, iyadoo qof walba ama maal qabeen ha ahaado ama faqiir ha ahaado ama ha ahaado dhalinyaro ama ha ahaado nin murug iyo problem fara badan oo ku furan yahay, qof waliba weerar dhan markaasi ay ku qaaday dad badan oo aan filayo kuway daawanaya qaarkood inay ka mid yihiin oo aan shaashadan uga jeedo qaarkiin in bahasha way idinka muuqato. Bal caawa doktorka ayaa inoo sharaxi doona, balse intuusan doktorka uusan arrintaasi gudagelin iyadoo dadweynahana khadadka telefoonada loo furi doono, farsamayaqaankeena injineerka aan ka codsado injineer Axmed mar un in uu horta inoo tuso sida timuhu laftirkooda ay u sameystaan, ilaan marka la ogaado sida timuhu ay u sameystaan ayaa haddana ogaan karnaa ama dhakhtarkan weydiin karnaa sida ay u biibto ama loo waayo timaha ama ay u gurmaan ama ay u googo-aan wax badaartan ay ku timaado. Balna la daawada muuqaalkan yarka ee ku saabsan sida timaha ay u sameysmaan iyo horta tinta naftirkeedu waxay tahay. Daawasho wanaagsan. Gus, how hair grows, why it grows less well for some people, and what you can do to help maintain healthy hair growth. Both male and female hair has been shown to grow and respond to treatment in exactly the same way. Therefore, the information you are about to see applies equally to women as well as men. Let's zoom in and take a closer look. You can see that the hair, skin, and blood vessels form a quite complex structure. This is called the hair follicle. As it grows, it pushes the old hair out, then continues growing until it dies too. This natural cycle has three different phases represented on this clock. The growing phase of the hair is called the anagen phase. Early anagen starts with the first emergence of the new hair, which pushes out the old one. Anagen continues and the hair keeps growing for up to 6 years. In late anagen, growth slows down and then the hair enters catagen, the dying phase. In catagen, growth stops and parts of the hair follicle are broken down as it detaches from the dermal papilla stem cells. This phase lasts up to 6 weeks. The hair then enters telogen, a resting phase which lasts around 6 months. As the hair is no longer attached, it cannot be repaired, it loses condition and can appear dull. Signals from the scalp and elsewhere in the body control every step of the hair cycle.
Some signals, like these black ones, tell the hair to die and fall out over a few months before the next cycle starts. But for many of us, it changes as we go through certain life stages, resulting in thinning hair. In this case, the hair goes through each stage of the cycle as normal, but the anagen phase is shorter each time. This means that your hair starts to grow more slowly and won't grow as long. Each cycle gets weaker, shorter, and less coloured, until it looks like peach fuzz and can barely be seen. This process is called miniaturization. Although the follicle is not dead, it can barely produce any hair at all. Waatahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka bogoteen muuqaalkaasi yarka haya ku saabsan sida timuhu ay u sameysmaan iyo waliba sida marka dambe u baabado tintu ay u googoodo. Barnaamijkeena mowduuciisa caawa arintaas ayaan ku jeexjeexi doonaa iyadoo doktorka Dr. Abshir Mansuur oo caawa wax badan bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideyn doono bal horta hadii xal ay leedahay iyo hadii xal loo waayay iyo sida ay ku bilaabato iyo wixii su'aalo kale oo bulshada Soomaaliyeed ay qabaan. Caafimaadkuna maaha wax laga xishoodo, waxaa loo baahan yahay qof waliba wixii araadiisa si wanaagsan inuu u dhiiban doono qaybaha dambena khadadka telefoonka ayaa markaasi aad uga qayb qaadan doontaan. Barnaamijkeena waxa ay noo fududeeyay daawadayaal xarunta Wogin Clinic oo ah xarun markaasi ay ku midoobeen dhaqaatiir Soomaaliyeed isla markaana bulshada Soomaaliyeed wax badan ku soo kordhay tan iyo markii xaruntaasi ay ka askuntay magaalada tan London. Doktor Balan, guda galno barnaamijkeena caafimaadka ee caawaan ku soo qaadanayno arrimaha la xiriira sida marka timaha ay ku sameysmaan. Bal horta marka ugu horeysa maxay yihiin timuhu? Waa nagu daawanay muuqaal ka turjumaya sida tinta ay tahay. Waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaaliyeed in muuqaalka qaarkood aanan fahmin luqadda, balse ay u baahan yihiin horta ka cilmi ahaan waxa tinta laftirkeeda ay tahay sida ay u sameysmaan. Okay, bismillaahir rahmaanir rahiim. Marka ugu horeysa tinta la socotid, waxay ka samaysan tahay waa wax borotiin ah, borotiinkaas oo keratin la dhahay. Keratin marka keratinkaas ayaa wuxuu marayaa xilliyo kala duwan, maray soo baxayso, maray daadanayso, ayay soo maraysaa. Marka caadi ahaan madaxeena haddaan soo qaadano naasleyda oo dhan way qabaan timaha waxyaabaha ay taraan waxaa ka mid ah inay madaxa for example ama jirka ay qaboojiyaan oo dhididka qaar ah ay soo qaadaan, ama haddii qabuub uu jiro inay kuleeyaan temperature-ka ay qaabilsan yihiin. Tan kale in quruxda Ilaahay oo qofka bini'aadamka siiya ayay caawinayaan. Marka timaha xilliyada marxaladaha kala duwan ay marayaan ayaa waxay tahay mar ay soo baxayso, dhacaano kala duwan ayaa qaabilsan in ay abuurmaan, ay soo baxaan. Cunuga marka hooyada uu ku jiro uurkeeda way sameysmayaan. Marka keratin borotiin la dhahaa ayaa asal u ah. Marka waxay leedahay waxa loo yaqaano bulbo oo hoos ah oo maxaan ku dhahaa kasoo bartiraynaysa lix unug oo unugyo kala duwan ah, kaasoo qaar ka mid ah kalarka u sameynaya, qaar ka mid ah keratinka laftirkiisa soo bixinayo, hadhow nafaasayaal xilliyo kala duwan ay marayso. Markii ay dhacdo haddana waxaa soo sameysmayo genetically Ilaahay ugu talagalay inay tii kale haddana ay kusoo xigsato. Wax madaxeena waxaa kaga tan timaha hadda madaxa daran waxaan soo qaadanaynaa in madaxeena oo kale waxaa ku yaalla 100,000 oo timo oo kale ah ayaa ku taalla. Maalintii waxaa naga dhacda 100,000 ayaa daadata. Intaas wixii ka badan lama ogola inay daadato, markaas waxaa imaanaya mushaakilaad aad u tiro badan ayaa markaas jiro. Waa iska normal waaye, 100,000 inay daataan maalintii, qabays ha noqoto, shanla ha noqoto, waa iska normal. Wixii intaas ka badan oo timaha ay daadanayaan ayaa mashaakilku uu badanayaa. Marka taas ayaa timaha loo yaqaana oo faa'iidadaas ayna leeyihiin. Madaxa waxyaaba kalena loo isticmaali karaa xataa waxay kadee qofka daadiisa iyo waxyaaba qaarkood in lagu ogaado ayay ka qayb qaadataa. Midda kale haweenka aad ayay muhiim ugu tahay, xagga quruxdooda ayay ka qayb qaadataa. Aad ba umahadsan tahay doktore, filaya bulshada Soomaaliyeed ina daawanaya inay wax badan ay ka korsanayaan muhiimadda timtu ay leedahay iyo tinta Ilaahay wuxuu ugu talagalay bini'aadanka quruxdiisa, iyo weliba dhinaca kalena waxaa barbar socda caafimaad ahaan in qofkii marka xilliyada qaboobaadka ay tahayna kuleel ay siiso, marka kuleelku jirana de wax Ilaahay marka dabiici Ilaahay ugu talagalay. Doktor, xilliyadii dambe waxaa batay in timaha dad fara badan cabashooyin ay ka keeneen oo
oo tinta ay daadanayso marka timaha caadiga daadanaya ma ugu dambeyntu ma waxay tagaysaa badaarta ama daadashada waa qofkii timaha ka daadanayo waska caadi maya in qasab ma aha in ay bidaar wada tagto timaha oo daadanaya maalin walba oo naga daadanaya wax iska normal ah oo joogta ah wixii zaaid oo noqdo ayaa waxay noqonaysaa cudur isu bedelaya ama mashaakilaad fara badan isu bedelaya oo taas hadhow qofkii ay ku kalifi kartaa in ay timaado bidaar ay imaado waa tahay maxaa keeni kara marka in timihii ay daataan oo qofkii timihii markuu shalaynayo inta hadda sheegtay boqol markay ka daadato qofka maantii waa iska normal laakiin wixii ka badan inay dhacdo oo waxaas maxaa sababi kara marka baaritaan sameysay marka baarid la sameeyo waxaa la ogaaday ugu yaraan toddoba qaybood oo kale oo sababood ayaa ugu badan oo ku dhacayso sababta bidaarta u imaanayso tan ugu badan boqolkiiba sideetan ah ayaa aan ka bilaabaynaa ayaa waxay ka mid tahay ayaga waxay ku magacaabaan allobajiya ay dhahaan allobajiya androgenic wax la dhaho allobajiya androgenic waxaa laga wadaa annaga dhacaan waxaa jira ragnimada oo testosteron la yiraahdo dhacaankaas enzim ayaa jiro enzim oo burburinaya bedelaya testosteron wax la dhaho u bedelayo kaas dhacaankaas markii la bedelo ayaa wuxuu u tegayaa meeshii oo tinta soo saari lahayd ayuu inta u tago ayuu burburis ku bilaabayaa kaas markuu burburis uu ku bilaabo ayaa marka waxaa imaanaysa in timihii khafiif ay noqdaan ama qofkii dhalinyarada ahaa inuu timihii tartiib ay u bidaan bidaarta nooc walba ay usoo geli kartaa ama horaha kasoo gasho ama labadhex dhexdaa kasoo ama geesaha kasoo gasho marka kaas waa genetic allobajiya genetica hiddaha sida ama chromosomka sidana xagga hooyadu ka imaadaa kama imaadaa aabbaha chromosomka saa u taqaanid waa x iyo y kan aabbaha laga dhaxlo waa y kan hooyada laga dhaxlo waa x ku saaran yahay badanaa marka hadda ayaa waxaa la ogaaday in qaybo ka mid oo janomayaal ama yar in iyagana aabbahana uu saaran yahay ayaa la ogaaday tan labaad marka waxaa jiro marka loo soo gudbo timaha daadanaya caruurta ahaan haddaa usoo gudatid waxa la yidhahdo autoimmunaa jiro autoimmune jirka asagaa isweeraraayo oo burburinaayo baabi'in kara tan kale maxaan ku dhahaa waxaa jira allergia allergia haddii qofka ee qaarka dad ka mid ay ku kacdo mashaakilaad ay u imaadaan allergiyada laftirkeeda way ka qayb qaadanaysaa in burbur uu dhaco waxaa jiro waxyaabo kale oo physiologica oo normal ah haweenka markay uur yeeshaan hormoonada dhicaanada isbedelaya marka timaha iyo nutritionka iyo ironka waxyaaba badan maadaama isbedelayaan waxaa imaanaysa timaha inay daataan oo haweenka markay uurka ay yeeshaan tan kale haddii haweenka ay galaan menopause wax la dhaho ay ka joogsato caadada oo waqtigeeda la gaaro iyadana waxa u imaanaya in timihii ay khafiifaan ama ay bardarayso sababtoo ah dhicaanadii hormoonadii oo timaha ay ku shaqaynaya ayaa isbedel ku dhacaya oo way yaraanayaan tan kale daawooyinka qaar ka mid ah oo la isticmaalo dadka isticmaalaan sida hadda kuwa dhiig karka oo kale loo isticmaalo waxay keenaan timaha in ayaga laftirkooda ay daadiyaan ayay keeni karaan daawooyinka dhiig karka loo isticmaalayo maa kulli dhammaantooda maaha dhammaantooda maaha qaar ka mid ah oo loo isticmaalayo ayaan la ogaan jirin ayaa hadda la ogaaday in ay ka qayb qaataan in ay timaha daadiyaan ayay ka qayb qaataan sokortiyo kawanayadan cayilka group dhan ayaa jiro ugu dambeeya kan lixaad aman taabto oo ah stresska walwalka stresska wuxuu keenayaa madaxa dhiig inuu si fiican u helo ayaa la rabaa marka qofku uu walwalo ama stress fara badan uu galo asagana dhiiggii uu madaxa helayay uu yaraanayaa marka iyo tan kale haddaa soo qaadato cuduro fara badan ay ka tirsan yihiin sokorta dhiigkarka tyroidaha qaynjirka la yiraahdo anemiyada ayaga dhan marka laysku soo daro group oo cuduro ah oo ka qayb qaadanaya inay timaha daataan gaar ahaan haweenka ha noqoto ayaa jiro groupkaasoo dhan marka laysku soo dardaro marka baaritaan aa sameyseen rag iyo dumarka waxaa la ogaaday soomaha in dumarka iyadana sidoo kale sida ragga ay usaameysay aad iyo aad ayay usaameysaa haweenkana way saameysaa maxaan ku dhahaa timaha inay daataan way saameysaa marka ma timihii dhan miyaa daadanaya mise qayb ka mid a inta daadato waxaa suurtagala in dhinac kale madaxtina uu ka lahaado caadiwaxaasoo dhan ay kulmaan wixii dhan baa daadanayo caadi ahaan waxaa dhici karto oo loo kala qaybin karaa hadba adiga dhinaca rabtid aa ka fiirin kartaa in qaar ka mid ah ay daataan qaarna qofkii ay u haraan in qaar maxaan ku dhahaa in qaarna ay completely ay ka wada daataan
يعني قارنا دتك قاركود إن دمان إكداتان قارنا ها وحير إكداتان قارنا وحاجرتو إن إكداتان لكن دي بهذا نقول صار نقضان وحيك حرنتها حلقة إيه وحيك حرنتها عذر ككاني سبب تكانتي إيه دواء ده اللي بدوينا أيك حرنتها إن أرمها عيلك إيه وحصو هذا القاضي إيه ديكارك الدوين كله يستعمله هذي دقاتير تدوين كسو صار إيه سينسي هندي ay ogaadeen in arintan laftirka ay qayb ka tahay intii ay daadanayo haddana dhanka kalena ay tahay mid cudur lagu daweynayo maxaa sidee markaa xal u noqon kartaa in adawo saaula taqaanid in medicine ma aha wax oo joogta sida xisaabta ama engineering laba hadii laba lagu daro afar soo baxayso medicine waligeed ma noqonayso medicine maalin kasta wax baa isbedela waalin kasta wax la ogaayaa wax si kala noqdo marka aadiga aasiinaysid qofkan dhiigga karka ka dajinaysid waxaad ka baqaysaa in maskaxdiisa dhiig ku furmo in kelyaha uu beelo adiga waxaad fiirinaysaa wax aad u weyn saas daraadeed ayaa daawadan u siisay laakiin hadhow ayay soo baxday in la ogaaday in daawadii bidaar ay keenayso markaas kadib ayaa haddana waxaad galeysaa deel maanta oo dhan research iyo baarid ayaa ku jiray in daawo kale aad raadisid oo aad siisid si aysan bidaarna ugu imaanin aadan dhaawac kalena aadan u gaarsiin marka dadkii markii hore daawadaas isticmaalay bidaarta gashay saasay ku baxayaan maya hadii aad bedeshid sababta ba ay daawada kaliya ahayd hadii daawadii aad bedeshay oo mashaakilka dhan ay keenayso oo daawo kale aad siisay way baabaysaa daawooyinka dhan oo maxaan ku dhahaa dhiigkarka kulli maaha hal laba ka mid ah waaye waxaan ka hadlayo waxa kaloo jirto daawooyinka sida hadda marka kansarka la daaweynayo marka qofka kansar uu ku dhaco wax kemiotherapy la dhahaa la siiyaa oo timaha buubiya haddaa aad taqaanid dhiigga laga siiyaa iyo kuwa radiotherapy la dhaho raajooyinka ah oo asagana timaha way buubiyaan kuwaasna si gooni ah ayaa loo siiyaa ama loo daaweeyaa oo macnaha dhijid kale loo marayaa daaweynteeda aad baa umahadsan tahay doctor Abshir daawadayaal barnaamijkeena sida aad la socotaan caawa waxaan ku falanqaynaynaa arrimaha keena in timaha qofka ay ka biibaan ama qofka tin la-aan ay ku dhacdo oo tintii ay biibto marka caawa doktoorka halkan wuxuu u fadhiyaa in dadka ay ka faa'iidaystaan markaas wixii su-aalo ay qabaanna ay weydiinayaan doktoor inagoo barnaamijkeena weli aan qaybihiisa hore aan ku guda jirno waxaa ka hadashay in daawooyin fara badan oo qaarkood ama cudurada qaarkoodba ay keenaan arrintan haddana daawooyinkii qaarkood ayaa laga yaabaa inay dhaliyaan marka qofka marka oo beeshinka marka haddaan nahay soomaalideena dad iska bukaanaa iska jiro oo daawo ku nool ah daawo isaga socdo daawooyinka normalka marka la isticmaalayo barastamoolkaba haba ugu yaraadee ma laga yaabaa kiimikooyinka laga sameeyey qaarkoodba in ayaga laftarkooda ay sababi karaan intama ay daataan haa sanku anu shaqnay ba qayb ka mid ah daawooyinka ay ku dhex jiraan ayaa mashaakilka uu keeni karaa laakiin taas macnaheedu ma aha daawo in daawo kasta ay keenayso ma aha waa in la ilaaliyo oo dhinac loo bixiyaa kuwa waa kuwa mashaakilka keenaya marka inaan kala saarna aa wanaagsan ee barastamool iyo kuwa caanka ah ma keenayaan inay tamad daataan marka qofkii isku arka in arrimahaasi daawooyin uu isticmaalay oo arintaas uu kala kulmay waxaa wanaagsan inuu dhakhtar u tago oo lala taliyo marka talooyinka noocaas camal ah qofka idin ku yimaada si wanaagsan ma u caawisan adinka dad arrimahaasi si fiican u yaqaano haa aad iyo aad way noo joogaan oo waa maxaan ku dhahaa waxaa la raadinayaa wax walba bisa adigaad horey uga dhawaajisay sababta keentay ayaa la raadinayaa markaas kadib ayaa haddana xalkii lala helayaa oo la adres garaynayaa oo meesha loogu talagalay ku xisaabtan 80% kan ragga gala waa kan oo dhaxalka ah oo hooyada soo gudbisay oo androgenicada la dhaho testosteronka uu sabab yahay zaaidka ah kaas waa wax iska normaal ah ragga qaar ka mid a waa in lagu dhiirageliyaa haddii uu mashaakilka uusan wax mashaakil weyn kale uusan jirin in ay u dulqaataan dadka laakiin soomaaliyeed laga yaabaa qaarkiinan aqoonta leh ama dadka wax bartay oo kale inay u fahmayaan in dhaxalka hooyada xaggeeda uu ka yimaado sida hadda adiga ka dhawaajisay laakiin soomaalideena inta badan dhaxal waxaan u naqaanaa inuu aabaha xaggiisa uu ka imaanayo qaarkood oo ku dhahay awoowihii iyo aabbihii iska lahaa dhinacaas xiriir badan ma la leedahay
إن waxaa jiro in adaw cudurada qaar ka mid ah cudurada badankooda dhaxal iyo hada ayaa loo ogaaday inay soo galaan marka ay qaarna waxay saarnaan karaan xagga aabaha chromosome kaaga imaada qaarna waxay saarnaan karaan xagga hooyada qaar kaaga imaada marka cudurka oo hemophilia la dhahayo oo cudurka dhiigbaxa ah hadii qofka wax saaran dhiig badan daadanayaan xirmeynin iyo cudurkan bidaarta oo kala ah qaar badan ayaa waxay saaran yihiin chromosome ka hooyada ayaa soo gudbiso marka sidaas loo dirsay kuwa dirsa oo jeenikada ama DNA-da dirsa ayaa soo gudbinaya oo cilmigaasi oo soo gaaray marka ee way kala duwan yihiin sax waa qaar oo waxa jira cudurro aabaha ku soo gudbin karo ama maxaan ku hooyadii ay ku soo gudbin karto sokorta hal noqoto dhikarka hal noqoto oo aabaha uu soo gudbin karaya especially tan kaliya aad baa maasantahay doktor qofka marka dhaawac nafsiyan inta leeg bay u keen kartaa marka arintan aad ay important u tahay sababtoo ah dhaawac horta shakhsiyanka waxay aad u gaarsiinaysaa haweenka haweenka gaar ahaan dumarka da'da yar hadii ay mushkiladkan ay ku imaadaan dhaawac gaarsiin kartaa barkii waxay ka qayb qaadataa quruxdeeda ayay ka qayb qaadataa nafsiyan ayay dhistaa marka waxa ku imaan kara ama stress walwal ku imaan kara ama depression ay gali kartaa kaasoo haddana sii kordhinaya timihi inay sii daataan ragga qaar ka mid ah ayaa iska jijilicsan oo hadii timihi ay daataan oo way dhamaatay lahay qaarkaas ayaga laftirkooda uu imaan karaa maxaan ku dhahay in nafsiyan mushkil uu imaado laakiin qaar ka mid ah ragga ay ka daataan oo dhaha waxba ma aha timo kaliya daato waaye inay sida dhinacaas haday u fakaraana maxaan ku dhahaa nafsiyan ahaan way u roonaan lahayd aad baa u maasan tahay dhanka dumarka doktore waa taan ka hadalnay ama aan sheegnay in dumarkana ay ku dhacdo iyaduna sidoo kale saameyn adag waliba ay ku yeelato maadaama dumarkii ay yihiin kuwo markaasi muhiim u ah timaha marka loo eego dhanka ragga inkastoo qof waliba ay muhiim u tahay haddana ma kala duwan yihiin marka tan dumarka gasha badaarta iyo tan ragga gasha mise waa maxaan ku dhahaa tan ragga gasho waxaa aada ugu badan tan testosterone oo hadda dhaxalka aan ku dhahay ayaa aad u gasho laakiin haweenka mararka qaarkood waxaa aad ayaga ugu badan anemiyada cudurada barkii ayaga hilibka ay cunaan ha noqoto markay uurka yeeshaan ha noqoto ama markay caadada ka go'do ha noqoto anemiyada cudurada qaar ka mid ah ayaa aad ayaga u saameeya meesha oo nimanka ragga ah oo aad ay u saameeyaan tan genetikada ah oo androgenikada ah mid kale waxaa jirta fungi infection ka oo madaxa galo oo caruurta ku dhaco oo kale tinida waxa lahayo qaar ka mid ah caruurta marka waxay ka daadisaa maxaan ku dhahaa ii sheegtay may ka daadisaa caruurta qaar waxaa jira allergiyada sida oo cudur oo psoriasis la dhaho oo kale madaxa gali kara ama jirka dhan gali kara asna caruurta ay ugu badan yihiin ama xataa dad weyn ugu badan yahay asna uu daadin karaya timaha marka haweenka kuwa ugu badan waxa aad ugu sii badan waa kuwa kale oo anemiyada iyo kuwa hadda aan igaan sheegayn kuwa nabraha marka hadda ka dhawaajisay caruurta camal ku dhacda nabraha madaxa kuwaas ayay dib u soo baxayaan aad iyo aad caruurta waxay ku wanaagsan yihiin haddii aad daaweysid antifungi ama aasiisid way baabi'isid jeermiskii wixii keenay timahooda dibay usoo baxayaan timahooda dibay ugu soo baxayaan waa tahay doktore barnaamijkeena weli farakama qodna daawadayaashana waa filayaa ina caawa si wanaagsan ay ugu xiran yihiin oo doktorka markaasi su-aalo badan ay weydiin doonaan bal qeybihii dhexa ayaa markan aan dhex muquureynaa goor dhowna qadadka telefoonada insha allah waa idin furi doono wixii su-aalaha oo mawduuca caawa aan ka hadlayno oo ku saabsan arrimaha badaarta doktorka aad ka weydiin doontaan inkastoo qaarkiinba aad laga yaabo in ay la qabtaan su-aalaha doktorka aan weydiinayo aad ku qanacsan tihiin balse dadka kale oo iyago aan ku qanacsanayn oo isle bal wariyaha wareysanaya doktorka su-aalihiisa qaarkood weli kuwii aan u baahnaa ma weydin waa kusoo dhaweynana aadna doktorka wixii su-aalaha weydiin doontaa doktore arrintan marka da'ma ku xiran tahay da'ma keentaa badanaa daada way ku xiran tahay dhalinyarta caadi ahaan marka aanaan ka hadlay ragga way ku dhici kartaa iyagoo da'yar ayay ku dhici kartaa tartiib saa u taqaaninna jirka bini aadanka ah moor qofka uu sii weynaada moor waxaan ku dhahaa sidii uu ahaan jiray ma u ahaanayd ima uu sii daciifaya daadana way caawinaysaa aad iyo aad u caawisaa oo in mashaakilka uu bato marka adinka xaruntii Nowogen Clinic muddada aad shaqaynayseen maadaama caawa mawduuceenaba badaartaan uga hadlayno dabcan
dad badan baa laga yaabaa inay idin yimaadeen maxaa talooyinka ugu wanaagsan oo adiga siisan marka maxay tahay marka qofku inuu maado arimahaasi horta markii aan dhex galno oo aan arimaha gudaha galno aan ogaano waxa mashaakilka sida ay yihiin for example hadii qof rag uu yahay waxa jiro daawooyin loogu talagalay oo kaniiniyaal ayaa jiro oo finasteride oo kale kuwa la dhaho oo la siiyo kaniiniyaashaas oo 3 bilood oo kale uu wadaayo milligramka la yareeyna daawada wax kale loogu talagalay laakiin markan waxa uu siinaynaa timaha inay dib ugu soo badiyaan haweenka waxaa la siiyaa sida gel ama lotion ha noqdo oo minoxidil oo kale baa la dhaho oo madaxa la mariyo ayaa la siiyaa hadii ay anemic tahay oo dhiigga uu ku yar yahay dhiiggan ka qaadnaa anemic haday tahay iron u qoreysa oo xadiiskeeda kor u soo qaadeysa ay ironka kor u soo qaade haduu aad ku aragtid in fungi uu yahay infection uu yahay waxaad taa shampooyin ama daawooyin oo fungiga daaga ayaa ka baabi'inaysa si wixii dhan ay u dheelitirmaan haddaba waxaad aadaysaa boogta meesha ay ka timid marka dad badan oo idinka ka caawiseen arrimahaasi oo ku guuleystay oo dib inta idinku soo laabtay dhaqaatiirta soomaaliyeed idin mahadceliyo arrintaas guulo badan aan ka gaarnay idin ma jiraan aad iyo aad way jiraan aad iyo aad laakiin waqtiga ay waxyaabaha timaha adiga aad ku xalinaysid ma aha sidii hargabka oo kale 3 beri ama 4 beri ah waxay u baahan tahay waqti ay qaadanaysaa bilooyin ay qaadanaysaa in wixii dib isbeddel uu dareemi karaa qofka aad iyo aad u dareema sidoo kale arrinta ka dhawaajisay ee dawooyinka asiisan ma kala duwan marka dawooyinka ragga iyo dawooyinka way kala duwan yahay aad iyo aad farq u dhexeeyo ee daawadu hadda sida finasteride oo kale haween maba siin kartid waxaa loogu talagalay ragga kaliya loogu talagalay sababtoo ah prostataha oo ragga qaba ayaa loogu talagalay finasteride hadda ay haweenka ma qabaan organkaas kuma yaalo marka ma siin kartid oo mashaakil iyo dhibaatooyin inaad u keentid ayaa la diidayaa waxaa la siiyaa gel oo minoxidil oo kale la dhaho oo madaxa la marinayo ama hormonisaa siin kartaa estrogena waxyaabana qaar ayaa siin kartaa oo ayadii markii caadadii ka go'day hormoonadii dhamaaday ayaa siin kartaa hormoonadaas ayaa haweenka ka dhamaadaa siinaysid ma siin kartid nin raga waa tahay daawadayaal markana qaybihii taleefoonada ayaa idin furaynaa aad ibraale ka noqdo oo qadadka taleefoonada ayaa nagala qayb geli kartaan wixii su-aalaha dhakhtarka aad u qabtaan caawa aad weydiin doontaan doctore dadka kulley way idin danaynayaan oo wax badan bay muxuu ahaa xarunta wogan clinic ay u qabatay tan iyo markii xaruntan cusub adinka aad furteen dadka si wanaagsan iyo qiimo jaban iyo adeeg wanaagsan soo dhaweysa aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyaa waana fiirinaa dantooda hadba xaaladda ay ku sugan yihiin annagoo fiirinayna ayaan u gargaarnaa oo aan wax munaasib ah kula dhaqannaa dadka aad baa u mahadsan tahay doctore arrinta aan caawa aan ka hadlayno dadka qaarkii waxaa laga yaabaa in isticmaalka koofiyada ama camaamadaha badan qaarkood waa keentaa bay yiraahdeen arrintaas maxaa ka jiro wax jiro maya koofiyada isticmaala ama camaamada la saara ma keenayso wadamada carabta oo dhan aadaa looga isticmaalaa hadda aad la socotid haddana saasay tahay ma arkaysid kulli bidaar ma wada laha oo kulli timaha kama wada daataan marka xagga rabaaniyan waaye sida clipka aad ku arkaysay ka waran isticmaalka daroogada iyada marka qofka balwada daroogada qaar ka mid ah jaadkaba ha ka mid noqda wuxuu ka mid noqonaya kuwaa keeni karaa sababtoo ah wuxuu keenaa vasoconstriction xididada dhiiggii oo madaxa ayuu keeni karaa ayaa uu ka qayb qaadan karaa inuu keeno uu keenaya waa tahay daawadayaal barnaamijkeena caawa ee caafimaadka sida aad arkaysaan doctor abshir cabdalla mansuur ayaa caawa inoo jooga bal qadka telefoonka ugu horeeya daawadaha fursad u helay caawa ka faa'iidaysanaya barnaamijka aan ku soo dhaweeyay barnaamijka magaciisa halka uu ka soo hadlay asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum waa filaya doctore daawadahaasi inuu ka faa'iidaysan waayey iyadoo khadadka ay ku jiraan daawadayaal kale bal waqtigooda ayaan siin doonaa arrinta ka dhawaajisay jaadka iyo darooyinka kala keena marka see lagu ogaaday in jaadku uu qayb u ka yahay arrintan keento
timaha inay biibayaan ama doyinkii qaadka laga helay baa la ogaaday inay yihiin qarqood ma yasa taqaanid ee wuxuu keenaya asaga kaadi tiro badan oo qofka badan u keena ee maxaan ku dhahaa ee qofkii cuntada uu ka go'aaya ee regular vitaminadki uu ma qaadanayo tan kala xididada oo dhiiggi siin lahaa madaxa oo dhan oo furnaa sidii tubooyinka ayuu xiraaya la socotid marka taas ayaa waxa keenaysa tartiib tartiib in taas ay uga timaado bidaarta xaggiisa bal waa tahay su'aalo badan baa noo yaala doktore oo dadkan ay ku weydiin doonaan ana dabcan aan ku weydiin doono bal khadka markana aan daawadaha kale ee khadka ku jiraan fursada siiya halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal soo dhow magacaaga magacayga nuur alee dhaha walaal nuur nuur soo dhow barnaamijka aniga horta barnaamijka caawa barnaamijka codka inuu nagu yareeyo nuur haddaa kor u qaadi karto had mii maqashaa haa haa halo aa kuma qalinaa codka waxoogaa kor u qaad marka sii dhaqo kuma hadda si fiican mii maqashaa hadda aa kuma qalinaa hadda aniga doktorka waxaa weydiin lahay waxaa madaxa iyaga iyo nafro long time soomaaliyana markaan joogi jiray waa qabi jiray marka dhaktara leegiyey markaan yaray dhaktarka markii leegiyey kaniiniyaal oo isoo qara waa ku fiicnaay marka waddankan marka ay imaadeen ingiriiska gaar ahaan london waxay dhaheen anti fungal nafraha la yidhaaha ayaa madaxa ka qabtaa marka kaniiniyaal ay isoo qoreen shambiyaal ay isoo qoreen ilaa hadda waxaan joogaa 13 sano ilaa haddana daawo oo ku bogsadana ilaa hadda gbgii ma qorin marka dhakhtarka waxaa weydiin lahay meeshaan kale soo xadiiri lahaa iyo wax advice oo isii lahay ahay doktore aadi haa waxa waaye nuur wuxuu qabaa antiisa 13 sanada daawooyinka loo qoray uu isticmaalayo welina isbedel ma laha waa hal ka mid ah cudurada hadda ay ka hadlay inay fungi infection ah ayuu madaxa uu ka qabaa kaas nabro nabro fungaasa fungi waa infection waaye oo waxaa la sii daawooyin fara badan oo fungi antifungal ah marka waxay u baahan antifungal keliya laha siinine waxay u baahan tahay asaga immunitydiisa difaaciisa ma hoos u dhaca berke fungiga waa iska celinaa qof walba iska celiya marka difaaca jirkiisa ayaa laga yaabaa immunitydi inay yartahay in dhiig laga qaado oo immunitydiisa la siiyo oo la fiiriyo si boost hadhow kor loogu soo qaado hadhowna antifungalkana waa la siinayaa laakiin asagiya isdifaaciisa badanaya wuxuuna nagala soo xiriiri karaa rugta maxaan kuraa walking clinic hadduu noo imaado baaris fiican ayaan u sameynayna waa tahay nuur waa filayaa talada dhakhtarka inaad si wanaagsan uga bogatay dawadaadina marka ay tahay xilliga aad heli lahayd maadaama dhakhaatiir Soomaaliyeed oo si wanaagsan waxa u baahan tahay kugu sharaxi kara ee aanay ahayn dhakhaatiirteena ama jiibiyada inta qofku markuu u tago in ka yar 10 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax la mid ah inta qofka ay heystaan ay dhahayaan next ama qofku ku xiga soo galaya waqtiga loo qabanayo aan ahayn bal dhakhaatiirta la xiriiri doonto xaruntooda ee ku taala Tottenham bal dawadaha xiga aan qadka taleefanka aan siino asalaamu calaykum alaykum asalaam walaal soo dhow magacaaga fuusiya lay dhahaa fuusiya ah fuusiya soo dhow walaal walaal waxaan dhakhtar weydiin lahaa su'aal baan weydiin lahaa ayo ku maqlayna su'aashaada gudagal waxa weeyaan 6 sanadood ka hor baa beerka layga bedelay 6 sanadood ka hor ayaa beerka layga bedelay beerka lagaa bedelay markii beerka layga bedelay kadib jirkaygii waxa ku sameysmay wuxuu dhakhtarkay GP lagu yiri waa faat lugaha boodiyooyinka iyo gamcaha wax kuuskuusan oo sidaa iskiin hoostiisa ku jira kadib wixii way dhimayaano way xanuunayaano garaac badan lagu yiraan qaarka oo ka dhan bay garaacmaayo bal dhakhtar baa duus waxay ka qaban kara bal dhakhtarkan weydiin fuusiya waxaa laga bedelay beerka ahaa 6 sano ka hor marka hadda waxay ka cabaadaysaa wadnaha oo garaaca lugaha oo xanuuna maya wadnuhu ima garaacmo lugaha ay garaacmaya lugaha waa intan hoose lugaha lugaha dikaamaya dikaamaya miya ha inta wixii yaallaana waxa weeyaan boodiyaha skinka hoostiisa ha wax jirka hoosta kaga jira weeyaan oo kuuskuus marka dhakhtarka markaa weydiiyaan waxaan kuuskuuskan maxay yahay waxaanay xanuunaya wixii igu yiri waxa weeyaan fat kugu sameysmay marka dhakhtarka beerkuna wixii igu yiri waa waxa weeyaan waxay dawooyinku kuuskareeyeen baan u malaynaya inay yihiin dawooyinka aad qaadataa ha ha wuu saxsan yahay marka qofka laga bedelo beer ama wadne ama keli waxaa la siiyaa kaniiniyaal daawooyin si uusan qofkaas u ridin
organ kaas side effect ah dhibaatooyinka ay keenayaan saameynta ay keenayaan daawooyinkaas ayaa mushkilad ka neeti ay u imaanayaan laakiin dhaqtarka oo sameeyay ayaa oo ka bedelay ayaa siinaya vitaminaad iyo waxyaabo oo ka hortago maxaan ku dhahaa mushkiladkan ayada ay sheeganeyso een waa filaya fuusiyo ee talada dhaqtarku ku siiyay inaad fahantay hadii wixii talo dheeraad ah ama aad u baahan tahay in lagu caawiyana dhaqaatiirta Soomaaliyeed xaruntooda Wogan Clinic ee qaybaha dambe ayaa xayisiintooda aan soo saari doona halkaas oo cidii u baahan halka ay kala xiriir lahayd address-ka hadii aan lahayd iyo telefoonadaba ay ka qoran karaan xaruntana waa xarun mar walba ay u furan tahay ma aha xarun kaaga baahan inaad balan u sameysato dhaqtarka waa waceysa markiiba ayaga kuu sheegay sida xilliga ugu macquulsan ee ku arki karaan todobada maalmood isbuucina way shaqeeyaan qadka xigaan si asalaamu calaykum hello daawadahaasi doktora uu ka go'ay doktora caawa mowduuceena mowduuc aad u ballaaran waaye waxaan ka hadlaynaa arrimaha badaarta iyo sida dadka ay u saameyso arrintan marka adinka aad baaritaan ku sameynaysaan qaab noocee u baartaan horta qasab marka ugu horeysa mararka qaarkood waa in aa ka bilowdaa dhiig qaaditaanka aa ka bilowdaa maxaan ku dhahaa si hadhowda daawada rasmiga a u heshid waa in aa ka bilowdaa marka hadday noqoto in uu yahay kii genetikada ahaa dhaxalka ahaa hadday noqoto kii anemikada keenayay hadday noqoto tyroidihii problemka jira haduu yahay hadii tahay hooyo oo maxaan ku dhahaa caadada ka istaagtay wayna dhex gashaa gudaha gashaa den markaasaad daaweyneysaa halhal aad usoo baxsan kartaa qiimo badan may ku kaxaysaa marka qofka hadba waxay ku xiran tahay hadba baaristaanka qof walbana wuu iska daaweyn karaa hadda wax sidii hore ma aha oo maxaan ku dhahaa wax walba awal dadka taajiriinta ama waxaa iska daaweyn jiray laakiin hadda wax walbaba waxay noqdeen munaasib adduunkii waa fiday wax walbana waa suurtagalay noqota wuu kusoo noqon doonaa sida dadka usoo dhubeysaan iyo adoo warbixin fiican ka siin doona warkhadka ayaan qabanaya asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu adin salaama saaxib adigii doctor bashiir mansuur walaa codka oo kor u qaad kusoo dhawo magacaaga eba waa ku dhawaha magacaygan waxaa la yihahdaa mahad ajuuke nool weyaankaasoo waca magaca walaal mahad ajuuka la dhahaa buu mahad ajuuka ee mahad soo dhawo xagee joogtaa waa dhawaa nool weyaan joogaa waa salaama adii doctor mansuur doctor su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay gabar yaroo ila dhalatay ayaa anaa waxay marsataa saliidaha carfaayo ayaa aada u dhibayso markay marsato tintana way ka haadaysaa marka taasi maxaa macnaha u sabab ah su-aasha labaad inaa ku weydiiye aan jeclaana waxay tahay daawadan kimikala ah oo tiinta lagu xiiro macnaha haddii aan daa-into dhibaatada ay geysan karto iyo inay sakiinta ka fiican tahay labadaas mid midda kale haddii su-aalka inaa macnaha ku weydiiyo lii ogol yahay oo saddexaad haye weydii war ugal ada umaasantaha doctore macnaha wax hotra xaad ah iyo macnaha tin dhan dadka macnaha waa u kala dhasheen macnaha xoogaay dadka oo garka aanan usoo bixin ayago waxaa arkaysa afartan sano amba ka weyn ah aanan gar usoo bixin marka taasi maxaa u sabab ah tinta huurka macnaha inta badan koofida int afarasa dad waxaa arkaysaa koofi gashan ayadana koofi mar kastaba koofi le gashan haddii madaxa faydaana bidaar leh marka huurkaas badan macnaha xoogaa ma lays dhigi karaa bidaar ayuu dadka ayay keenaysaa in timaha la caburiyo oo koofiyada lagu hayo su-aasha horeyna waa weyn darka bal si fiican ugu sharaxi doona macnaha carab ahaan aan ku arkaba oo mar kastaba tinta huursana haddii aan koofida kasaan ka dhahane bidaara waxay ka gashay ilaa ay kugta marka tintaas la huurinayo macnaha macquul ma tahay mahad aad baan kuu fahanay bal doctorka aan siiyo jawaabaha su-aasha koowaad haddii aan ka bilowno timisha walaashiisa hadday taabato daawo ayuu sheegayay oo timaha ay bidayaan marka taas waxay aada calaamad ay u tahay in ay allergic ay u tahay xasaasiya ay u tahay marka waxaa wanaagsan in laga ilaaliyo waxyaabaha sababtoo waxyaabaha kamid ah inay timaha daadiyaan ayay taas ay kamid tahay midda kale oo timaha soo daaha maxaa keeni kara buu yidhi oo dad waxaa arkaysaa muddo jir aan garbaan usoo bixin oo weli timihii aan lahayn
كاسو waxa mararka qaar kood oo dhici karta ee oo soo daahaya ee dhowr shay oo isku jiro nutritionka cuntada ee tinta ay u baahan tahay nafaqadeena ay u baahan tahay oo yar oo balancing loogu talagalay oo kala yar ayaa dhici karta mararka qaar kood waxa dhici karta in ee dhaxanka testosterone kala yiraado ee ragnimada ah in asaga laftirkiisa mararka qaar kood uu yar yahay timihi iyo xaadi ay soo baxayeen xataa murqaha iyo codki iyo waxyaabo qaar kood ee haduu yar yahay ayagana way yaraanayaan marka laakiin probability aad ugu badan oo waxa waa malnutrition ka cuntada dheellitirnaada vitamin B12 ki iron ki wixii ay timaha ay ku bixi lahaayeen iyo hormones oo isbedel ay aada ay ka jiraan ayaa mashaakilka ay tahay ma hada joogay su'aasha kale saddexaad oo nabaydii ama ku weydiiyay timaha koofiyada maya dadka wuxuu yiri iska tima badan yihiin bini'aadamka isku mid maaha qaarba waxay isticmaalaan dawooyinkan kiimikada ah timaha ku fiiqaan la mariyo marka wuxuu yiri soo bixitaankooda marka arintaas in sakiin uu isticmaalo qofkii inuu dawadaas uu isticmaalo maxay kala duwan dawada saameyn ma keenay karto arintaas timaha ay ku jirto okay badana fiidkan waxaa isticmaala haweenka waxaana uu isticmaalaan si aysan dhaqsi u soo bixin markay waxay salka kasoo goyneysaa tinta baasha markay ku fiiqayaan laakiin geedka oo sakiinta ama zalaza marka aad jareysid afka hore ka jareysaa oo tintii si dhaqsa ah ayay u soo baxaysaa marka loo iyadana waxaa jirta la mariyo oo baabinaayo kaas ayagana way daahinaysaa marka dadka oo isticmaalaya waa dad raba inay daahiyaan ay dhaqsaysan meesha tima aysan kasoo bixin laakiin kan kaloo la isticmaalayo maxaan ku dhahaa kan tima jaraha oo caadiga oo lagu xiirayo kaas tintii qaybtii hore jare dhaqsuna timaha ay soo baxayaan laakiin oo dawooyinka ay ku daahinayaan doktore ma dhici kartaa in tintii sideeda lagu waayo mararka qaarkood way dhici kartaa mararka qaarkood haddii qofku mushaakil mararka qaarkood haddii kiimika inay noqoto iyo in asaga laftirkiisa ay ku soo noqoto oo mashaakil ay u soo socday uu horey u sii dedejiya dhici karta marka dabiiciga ka roon tida dabiiciga waxaa dhaama ma laha bal waa tahay qadka kale aan fiirino asalaamu calaykum halo waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaa soo dhowo magacaaga codkaan kor u qaad magaca cumar aa la yihahdaa waadin salaamaada iyo dhaktarkaba waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo dhaktarka ku saabsan cumar haye rolka cumar codkaagaa nagu yar su-aal ku saabsan cholesterolka rabaa inaan dhaktarka weydiiyo cholesterolka su-aal ku saabsan baa rabtaa dhaktarka inaad weydiiso haa waxaan rabaa marka levelka la qaada karo daawada ilaa imisa la qaada cumar waa ka xunahay codkaaga si wanaagsan uma maqalno waxaan ka codsanayaa qaybta technicianka in bal codadka hadday noo kordhin karaan ay noo kordhiyaan hayolaal haye hadda kor hadalba hadda aki waadin salaamaadkaadnay waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan cholesterolka rabaa inaan weydiiyo dhaktar ilaa levelka la qaada karaa daawada in la qaato ay tahay cholesterolka daawada ay tahay ilaa heeranta leeg levelka cholesterolka hadduu mar uu dhaafo five ama uu tago six uu tago waxaa la siiyaa qofka simvastatin ama atrostatin daawooyin kala duwan ayaa la siin karaa waxayna ku xiran tahay da-da qofka hadduu qofka qof dhalinyara yahay oo six meelahaas ay gaarsiisaa mararka qaarkood waxaad ku dejin kartaa sportiska ama exerciseka laakiin qof oo weyn waana socon karin ama dhibaysan ama arterita ama lugaa laga hayo markaas waa inaad daawo siisaa oo daawadaa dejinaysa marka wixii five oo kasii sareeya aa aragtid iyo qofka da-diisa isu fiirinaysaa markaasaad daawo siin kartaa ama markaasaad dhigi kartaa exercise samee ama cuntadaas jooji hilibka gaduudan jooji caanaha dufanta ka buuxda jooji socodka badi dhaqdhaqaaq markaasaad oran kartaa waa tahay cumar waa filayaa dhaktarka taladiisa in aad raacday inkastoo mawduuceena caawa uu ahaa timaha dadka ka biiba iyo timaha daata ama wax loo yaqaano badaarta haddana dadkiina soomaaliya doctor aas ka taqaanaa waska muxuu ahaa badan yihiin baahi badan bay qabaan oo marka arrinkana dee dhaqaatiirtii soomaaliyeed baa tihiin waxaa u joogtaan waa inaad dadkiina iyo dalkiina iyo ummadiina aad ka xaqab tirtaan marka wixii su-aalo kaloo soo dhex kalena bal waa arkayna bal khadka xiga aan fiirino asalaamu calaykum waalaykum salaam alo kor hadal walaal asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal soo dhow walaal magacaaga magacayga waa hooyo soomaaliyeed dhaktarka su-aal weydiin lahaa hooyo soomaaliyeed haye soo dhow
وحويدي لها المضحة يعني حنون مرك حنون معها وخلو كلا مضحة إحسنا ومرك مكلين الكراعي عايرون كي تستميدي وإذا مقام مضحة حنون كتبتاميها فعويدي إحسنا يعني مضحة ليس عارون وكلا أفهم دكتورة مدح مدحها وحنونا مركا وحارب اللي عندنا وقاعدين إن أيرون خي ير أوكينا مدحنون كاس هاي مدح يعني قفل إيجي وخلي قفل سنة ومدح يقفل سنة يا وانت حبيب كدريما يعني وانت حبيب كدريما يا ها مدح لو قفل سنة يا سيء مدح لو قفل سنة يتفعرنا وكلي مدح لو يحنونا يا دونت أنا حبيب كدريما يا أوكي مدي كلام من ويلي رام بلا يا مرتي لقي أول هذا الله أنا بنات أوب أكل اللي بدأ بقول لك أصلا يا قيل أبي بدك هذا الكود على إيواي هذا الكود على إيواي ما يعني ما هم يدي الله بجرا الله بجرا ها أوكي أوكي إن أنت هذا هاي ما يدي ما يدور على روحه وعي إن أنت ما كنا على شيء سحرك وما حكينا شيء ماركت وسحرنا يا walaal codkaaga aad ma ugu yar waa ka xunnahay si fiican kuma fahmi karno in waxa ka jawaabi karno in maxan ku dhahaa in anemiyada badanaa ma keento maxan ku dhahaa madax xanuun ma aha waxa keento waxa keenta daal haraad tacbaannimo qofku kaslaan noqdo calaamadaha noocaas ay keenaysa badanaa laakiin ma keento maxan ku dhahaa in ma keento maxan ku dhahaa madax xanuun ma keento cunuga oo dhibaya qaylada dhibayso kaas in asagana si gooni ah loo fiiri ay u wanaagsan tahay oo cunug yar oo qaylada dhibayso ma la dhigi karo maxaan ku dhahaa waxaas ahaay waxaas at least in la baaro mise wax u jiraan in la ogaado ayaa wanaagsan aad baa mahadsan tahay doktore waa filayaa hooyada soomaaliyeed intii su'aashada aan ka fahanay doktorka jawaabo uu ka bixiyay in faanta doktore gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay wax yar baa noo dhiman inkastoo qodadka ay buuxaan laakiin waqtigu oo nahaayo darteed waa soo gabagabeynaynaa barnaamijka mowduucan caawa uu ku saabsanaa arrimaha badaarta ka hortag ma leedahay ballaarantan haa qaar ka mid ah ka hortag way leedahay haddii qofka la ogyahay in for example ay kusoo socoto tan oo genetikada ah waxaa la siiyaa anti androgen wax la dhaho qaar ka mid ah kuwa immunityda oo system hadduu soo socdana cortisone wax la dhaha ayaa la siiyaa si looga hortago inaysan wixii koogasan soo imaanin ayaa la siiyaa tan kale dadka fungiga ka galo oo infectionkana waa in nadaafada oo sariirta xaggeeda iyo borkinta ay ku seexanayaan bay-adooda saliidda ee marinaya dadka qaarkood oo allergic u ah daawooyinka qaarkood saa adiga sheegaysayba inay iska ilaaliyaan in daawooyinkaas maadaama hadday arkaan inuu mashaakil keena inaysan u dhowaanin ka waran dad badan baa qaarkood ii soo gudbiyey qoraalo ay sheegayaan xiritaanka badan ku weydiinaya inay keento arrintaas ma sababi kartaa maya maya xiritaanka badan ma keenayso badan xiirto maya ma keenayso ayada taa shaqo kuma laha sababtoo ah way iska soconaysaa waxaan wax genetically waaye intii ilaaha ugu talagalay ayay soconaysaa oo muddo ah oo loogu talagalay inay soo baxdo waaba inay daadato ee dhacdo haddana soo baxdo waa wax nolosha ka mid ah oo ilaaha siiyey okay ma noqonaysaa marka sida laba qof oo saaxiiba camal sida cudurada qaarkood STD-ga ama kuwa faafa camal inay lasku daaran karo ma dhici kartaa mise haa cudurada qaar ka mid ah sida sifilida oo kale haddii laisku daarto sifilida iyadana maqaarka maadaama ku dhacdo madaxana way ka dhacdaa timaha way daadisaa marka laba qof oo isqaba ama ha noqoto iyadiya keenayso oo timihii inay daataan oo googo-aan ayay keenaysaa maadaama sifilida ay ku dhacdo marta afar oo xiliye marta marka madaxana way saameyn kartaa timahana way daadan karaan bal doctor oo soo gabagabeynana khadka ugu dambeeya ee fursad u yeeshaan fiirinaynaa alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal waa kusoo dhawow waxaa nasiib u yeelatay inaan noqoto qofkii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena qadadka telefoonada kaga qayb galo inkastoo dad badan ay ku jiraan laakiin waqtigu ayna hayo darteed waa soo gabagabeynaynaa su-aashaada waa mahadsan tahay walaal walaal waxaan rabi inaan dhakhtarka weydiiyo aye wiil aan dhalay ayaa waxaa ku dhacay timihiisa way gurmeen maxaa ku dhacay timaha ka daatay timaha ka daatay ahaa meeqa jir waa meeqa jir waa
وحو وحويان لغاتك وهذا كله. ولا لغاتن جر؟ الله ما لغاتن ولا لغاتن. تونتو. إيه. مركا إن سبتال كمر كتبي بيجك بيك قادن وحلو يري دفاع يا عاد وهم سايو. دفاع غير. ها مكاني كرام مركا دفاع غير تما يعني وحوجيستا. أي أدب وما صنتهاي دفاعي هذا حسوستيد إنه وسبب سببها كمدها أن دايكو شيء إيمونيتي دفاع هذو يرادو وكان هيا أما أوتو إيمون وحلاها هيا جرايو وجرك لفتركيس وير هو قاعد كرتي معها وبابين هيا وكان كرايا مركو هل كمده كوي أقوم مهم سنة ودبعت هذا وتما إن داتان إن أوكي أفكر سأقول مركو دكتور محام مهم وكوه لك أنا أنت ميسي تبي نوصل لفته إن مركو قاركود رعدو إلا حد هير وحلم إن لا أبوره أو سيرجيكال أهم laba nooc loo abuuri kara inta mihi hal hal loo abuuro ee inta ma oodan in maxan kula maqaar oo inta meel laga gooyo la talaalo oo la soo gooyo hadana lagu rakibo ee way kala duwan yihiin amaliyalka oo la sameeyna ama isheeg abuuritaanka la sameeyna inta ma la sameeyna ayaa kala duwan marka kaas ayaa badanaa lagu sameeyaa qofku loo sameeyo ama loo abuuro marka cimri inta leeg baheen karaan armaas haadi ahaan waxa lagu abuuraya in ilaa inta aad ka noolaanaysid amin la inta buuxdo muddo badan wax ah ayaa lagu sameynaya oo meesha wala bedelaya ilaa adi jirkaagi aasaaskii la bedelay jirkaagi adi awood uma laha inuu saas u wado marka aasaaska hadii la bedelo timihi way jirayaan marka isku arka arintan badaarta doktore mana qoraysa marka cudur ku soo kordhay qofkii inuu yahay waxbin u qaato halis ahaan inuu arkamay masuuliyad loo qabo inuu arko maya tan aan maanta aan rabno inaan dadka dhirigelino gaar ahaan ragga ee nabadarta oo wax nolosha kamid ah wax weyn aan ahayn wax weyn aysan u arkin dhaawac nafsiyan ay isgaarsiin taas waa horta tan xagga ragga haweenka maadaama quruxdoodu ay ku xiran tahay ayagana inaysan desperate aysan iska dhigin laakiin inta awoodooda ee la imaadaan ee dadaalaan wixii protein anemicada thyroid waxyaabaha qaar kood inay iska saxaan maadaama noloshooda ay ka qayb qaadanayso quruxda taas ay ku dhaarigeliyeen laba su'aal baan ku weydiinaa waana soo gabagabeynayna barnaamijkeena ee gabagabo ayuu maraya maadaama madaxii ay gashay ilaa binaadanka qayb kale oo badan ayuu timo uu ka leeyahay ha ahaato sunniyihi ha ahaato timihi baalasha qaybahaas ma ka saameyn ku yeelanaysa mararka qaarkood waxaa jira wax la dhaho allogenic allobaji allogenic oo generalizata oo ku dhacay sunniyaha laftirkooda kulli waxa dhan bidaaya kulli ka bidaaya ha kulli ka bidaayaan ayaa jiro kaasna waa congenetikada ah oo maxaan ku dhahaa hormoniska mushaakilka oo testosteroneka ah kan keena waay wiilba wuxuu yiri doktore marka hore timaan lahaa waan iska xiray dibni uguma soo bixin arintaas maxaa sababi kara waxaa dhici karta in ay ku soo socotay ee bidaar ay u soo socotay xiritaanka uu xirayna ay caawisay wixii inay dib u soo degdegaan okay depression kuma keenay kartaa markii murugada badan walwalka badan qof aad iyo aad ayaa waxa hal factor oo muhiim ah ayuu ka mid yahay stresska walwalka zaidka ah ee dhigi maskaxda ama madaxa tagayay ayaa ka yaraanaya haddii uu ka yaraado ayaa maxaan ku dhahaa ii sheeg waxa dhici kartaa intii mihi maxaan ku dhahaa ay daataan taas hata waxa soo galaayo in adaw timaha cadaanka dhaqsi noqonaya intimaha cirro ay dhaqsi cirro soo gasho timaha isbedelaan ayaa imaanaysa sababtoo ah dhiiggii in nafaqo ku filan meesha ma jiraan talada ugu muhiimsan marka doktor caawa daawadaashina daawanaya asinaysa maxay tahay barnaamijkan soo gabagabeynayna waana ugu dambeysa iyo talada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed ku daawanaya ee la xiriira arrimaha timaha daadanaya iyo badaarta talada ugu wanaagsan oo asinayso maxay tahay iyo sida adinka u caawin kartaa xaruntina Wogan Clinic maadaama aan ognahay bulsho badan oo Soomaaliyeed inay inta muxuu ahaa idin yimaadeen aa caawiseen qaarkoodna la ogaaday ba ay idin soo sheegeen wax qabadkiina iyo daweynka u qorteen qaarkood inay ku aflaxeen aad waxaan aan ku soo gabagabeyn lahaa ama aan ku dhirigelin lahaa gaar ahaan aan kala saarno haweenka iyo maxaan ku lahaa ragga hadii ay wax mashaakilku wax iska sahlan sida fungi waxyaabaha qaarkood haday yihiin waa laga daweyn karaa ama anemic ha noqoto waxyaabaha qaarkood in lagala hortago oo la daweeyo oo laakiin haday tahay tan bidaarta oo genetikada oo dhaxalka ah mashaakil weyn inaysan aad aysan isugu murgin
isan dibin maxaa nafsiyana dhaawac isu gaarsiin wax nolosha kamid ah inay u arkaan maanta inaysan ahayn sidii qof wadna la qabtay oo kale isan u arkin tan haweenka markan u soo jeesto waxaan dhilaa inta awoodooda haweenka ha ku dadaalaan maadaama quruxdooda ay ka qayb qaadanayso inta ay la iman karto oo awoodeeda ah ha sameeyso wax alla wixii daawo ay karto ha sameeyso wixii kale oo ayada awoodeeda ahayn inaysan siinin oo depression ama aysan nafseeda ay la hadlin ayaan waan ahaan ku bixin lahaa. Waa tahay aada buu umaasan yahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo caawa martii nooga ahaa barnaamijkeenii caafimaadka oo alaba caawa kale aad ka daawataan Kelsen TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cadaawe dhinaca farsamada, Injineer Axmed ayuu inoo farsameynayay. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed gaar ahaan xarunta Wogan Clinic wax badan ayay bulshada Soomaaliyeed ay kusoo kordhiyeen. Waxaana halkaasi diyaar kuugu ahaa dhakhaatiir markaasi ku takhasusay waxyaabo kala duwan haddii aan leh dhanka qaliimada iyo talooyinka. Waana dhakhaatiir mar walba la heli karo oo markaad u baahato si wanaagsan markaasi aad uga bogan karta. Mana ahan ogow GP-yada camal markaan tagno dalkan Britain ee magaalada London waxaa suurtagal ah qofka in 7 daqiiqo ama 10 daqiiqo la siiyo ka badan aanasi. Laakiin dhakhaatiirtan waxay markaasi ku awoodaan in wax badan oo waqti badan ay ku siiyaan si wanaagsan afkaaga Soomaaliyeed ee hooyo aad ugu bogato waxyaabaha markaasi aad tabanayso. Daawadeer intaan toddobaadkiisa kale aan kulmi doono hadduu ee baraal ka noqdo waxaa idin ku dhaafaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba umaasantahay doctor. Aadan maashaa allah.